السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو الدنيا تواني فوات كلا سعوتان ورركي وقدم بيه عالم كي صمالي دين تباوحانا هل كان مالين كستيدين كسو قد بنا عطبة وررك هو وينه مركزي ودمدا عالم ككتاك سيجارة وحان برامج كان وصو قادن دونا حالة دودن كيثوبيا غارهان وحان فيرين دونا دينا عارمها لحريرة دبلماسية دا او قضبا دوره آن هلکن ایدین کسو گدبین دونو هدی او گول سامحو دقیقه ده فود دینو گسو هیا وحان ایدین که عدسان اینا ایناد مقال کن اسحاب تینا لوا داگتان دولود فدرال که ودن که ایتو بیه سید برامویو کن که ریان ایدین کشیگنه با وحی ودی دادالا لحریره دینا عد دبلماسیه دی سیدی حلو گوه لیلها حسر ده که تاگن ودن که ده مرکی لفقه فیریه دینا عدی بده این کستو گوده های دگاله که جرتو هدانا قلیسی کل دوان ایار دینا بنان که کسار وانا می دوگو درنید او دولدو ای لکل داق ویده وحبان او کل سعون وای وحبه اوگو بدنی لیسکو هیسته امر لیسکو من دافسانان وحی احاین دولده ها عالم که او دله او مدبا ای ارکتی که قبط حالا دو دن که ایتوبیا سیدو کلتانا مدوال بای دونی سینه ایدو حریر که خاص که لیل تا ایتوبیا کوا کلتا ایسان لیلن دولده هر قلبات کو انتا بدن حاسد ای اسکویهن ایگا اینا عداود ای حفال تن رقال ای مد حریر دبلماسی ده ای مد عیدن بکده حیا وانا مدى ايدونا يان علاقاتيه دو دمركا اي سمينا يان دولده اي علاقات كلاي يلانا يان ان اينان دولد كلايتو هوا يراتي اي سان لها دلين وح علاقاتنا اللي يلان وح ايدونا يان وحابها ايو كوهشيان او دقالوهو كمي ديهي او سيدو كلايتا اي كمي تهي ارنتا لحررتا عيدا مدى ايو حابر لاميدا هده هشيس غاران اسكاشي قود او دين عكستا ايو وح لاميدا این آن یه موقعی عد کلا لال سامین و آن تا این تا بدن دولت ها اسکور کنن و دمده سید وین احفال تمام مدوین کن ادم بیه و شینه هر روش که ای مراکن که سد حسی و دن و حیکو دادن اما بعد من تود اسکو هیان نظام کی ای سامین او کلا یالن لحیان و دمده عالم کس سید کو افريکا کویالا قاردا آسیا کویالا اما با یورپ قارکت کمی دا ایو و دمک کلا تب وحين دون يان إناي متكست يوغو تنقوطا علاقات كو واناكسان لا لدولة دكلات لنا عاد لقالها واللغو حفال تمايا او دولة دهاني لقالها ويكود دقالما يان وحاكلاتو ويكود دقالما يان لنا عاد دي سوكيني دي دولة ده واي متبدون يسوين اي مدى كلاكا حلوفا بادات وحاكلاتو ويكود دقالما يان لنا عايدا مدى او يادانا هوبكا وحسوسار كيسا يوغو دهان اي يادانا دقال كويدا جيران وحاباسي مركا وحوكياني إن لبدي بماشا اسكو درر تاقاوس كا كو داح بربورا اما كو بابا اما كو جابا ان اي تاسي كو داعد الدولدها مروال بلوغو هر دما دو شوضا دولد كستا او حداد اراكتان بربور ايا ديباتوين يا علاي سارن يهين والوغو دول هر دما او هر دنكا اي دو شايدا كرد عيا ايا وحا او نغضا مد دولد داسي سامين كو ياشا او اما مد واناكسن كو ياشا اما مد ان واناكسنين كو ياشا حد ودن که ایتوبیا و حاسکو های دولت هم مراکن کشینه هر روش که ایو حتا ترکیه آکوس و برای حد دجال که کالم فر فرعون لعامین سی های اینو که قانون دارن او که بدلن لبضع کلمات ای اما صدح ده کلمات ای صدح ده سید دولت دو که قانون کرد دولت دم مراکن کو ایدو عدا ود حق ل ایه او قاضی ودن که ایتوبیا تن ای مرکو دعای اس بدال کو من الدون يسوح وناجا حبيرات ودن كيثوبيا حلقن وكتلاب صدو إلا إيجا وحكا ستالهور كينو أولي سوديب رزوزاره ودن كيثوبيا أبي أحمد واو ديدي أرماها سيجا إيا إن أمريكان إسوديب وحا ونشاقي إن أي حد قدب كتهي مدح بناني دا ودن كودا إيا مدح بناني دا الدولة دني مدو دا إيا إيجون ولي قول دسو قوميسان ماانتا إن لدوه ديبا ليدين قوميسان إن أي تهي مد أينان مرنبا قادن دوني وامید کسی عارضی سید دولت هم دولت در قلبت کارهان مراکن که او ایشیگان این ای حتی داد که قارکود واریم از سیاست دین دیال لغو ادین ایو این سیتوس که حد تی بی الف او دولت دکسو هر جد ارگی حسین دولت دو قانصن تهای ای دجال که اما به تاجر رن عکست ای سینیس حد با دولت ها روش که یشینو هو یا ترکی گوشت دحلاد و کل مکل دوون عیی مدوین که ادم بیی بلای یشین دولت ده ایتوبی کل مذاسی وح ادم بیی مد کشینها و حدا نخات کتلافن که وزیر ده اریمه دیبده و دمذا شینها ای ایتوبی کرد حمره وزیر که اریمه دیبده ودن کشینها وح او شگی این ادیارویه حوجین تا اسکاش کردن عیاد کل دوون وح کو آل که ای اوله لیه ایتوبیا سیده او شگی
قنصلك دولد شينا أنا وزيرك أريبيها ديبادا وان ني وحاو شاقي إن أي دولدو دو مروال بديارو تاي وناقا أو هذا الكيسة إي وليبا سيكستا أو دينا عواناك سنوح لوغو قاد وان وحاو شاقي إن أي تهي mid muhiim ah waxa uu sheegay inay uga faa'iideysan doonaan kulanka soo socda ee FOCAC ee ay yeelan doonaan dawladaha Afrika iyo wadanka Shiinaha dhinaca dhaqaalaha looga wada hadli doono waxa uu sheegay xilligan inay xiriir wanaagsan leeyihiin dawladda federaalka Ethiopia wada xajoodkaas oo dhinaca khadka taleefanka uu kula qaatay ra'iisul wasaare ku xigeenka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda Dhemeke Mekonnen Wang waxa uu sheegay in Shiinaha iyo Ethiopia ay leeyihiin iskaashi istiraatiijiyadeed oo dhameystiran xiriirka saaxiibtinimo ee labada dhinacna uu soo maray tijaabooyin kala duwan oo hadda aan wax isbeddel lagu sameyn karin haba yaraate waxa uu sheegay in iyagu yihiin kuwa ugu dhow Ethiopia waxa uuna sheegay in ay yihiin kuwa calaqaadka ugu wanaagsan la leh wadanka Ethiopia waxa uuna sheegaya in ay mid ayadaasi wadi doonaan waxa dawladda Shiinuhu ay sheegtay in ay dhinacyo kala duwan ka caawin doonto inta kaliya ma aha waxa uu sheegay in ay dhinaca madaxbanaanida Ethiopia iyo wax kasta oo xad gudubkeeda dhibaato ku ah ay ka caawin doonaan waligood dawladda Shiinuhu markii la fiiriyo marka calaqaad ahaan dawladda Mareykanka way uga dhaweeyd dhinaca Ethiopia sababtu waxay tahay xukuumadii Mele Zenawi markii ay Mareykanka isku dhaceen dhag jalaq uu siin waayay waxa uu xiriir la sameystay Mareykanka ee Shiinaha wadooyinka waaweyn ee sababa oo caasimadaha ugu quruxda badan ay tahay dunida ee wadooyinka dabaqyada faraha badan ee intaas oo jeer isku soo dul wareegaya isaga u dhisay wadooyinkaas iyo wanaagaas faraha badan iyo dib u dhiskaas faraha badan ee caasimadda iyo meelo kale ee ku sameeyay kadib dawladda Ethiopia calaqaadka Shiinaha la lahayd mar walba ka wanaagsanaa kan Mareykanka laakiin dawladda Mareykanku markii dambe ay aragtay in Mele Zenawi uusan dhag jalo u siinin ra'iisul wasaarihii hore wadanka Ethiopia ayay xiriirkooda dib u soo celiyeen laakiin mar walba mid boogale ayuu ahaa oo damqan hayay markasta waxaana uga sii dartay danqashadii u weyneed dhacday markii isbeddelka wadanka Ethiopia uu dhacay Abiy Ahmedna ilaa iyo hadda waa isku aamin ilaa yihiin waxaa ka sii dartay xaaladda oo sii xumaysay markii wadamada biyo xireenka wabiga Nile isku haya ay dawladda Mareykanku ka taageertay Masar dawladda Ethiopia taasi oo ay aad uga xumaadeen haddana markii Suudaan isbeddelku ka dhacay oo Suudaan Israa'iil iyo xaalad badan oo Mareykanku daro uu kala haa uu ka helay waxa ay haddana u sii leexdeen dhinaca Suudaan labadaasiba Ethiopia marka waxay ku keentay culays ah in ay Mareykanka kala aamin baxaan oo ay aad isugu fogaadaan oo ay aad isugu xumaadaan waana ta keentay in Ruushku marka halka ka soo galo oo uu isaguna ku soo biiray dhinaciisa isagoo markii horeba calaqaad la lahaa haddana inuu calaqaadkiisa laba koorjibaaro Shiinuhu marka dadaalladaasi kala duwan ayuu wadaa oo la xiriira wadanka Ethiopia kulanka soo socda ee FOCAC ee ururka dhaqaalaha ee wadamada Afrika iyo amaba wadamada Afrika iyo Shiinaha ee dhaqaalaha ayay kaga wada hadli doonaan sida uu sheegay xaaladahaasi dhameyntooda iyo xal u helidda guud ahaan ee arrimaha ka taagan wadanka Ethiopia dawladda Ruushku lafteedu waa tii militariga dhinaca militariga heshiisyada kala gashay waxayna sheegtay in Ethiopia garab taagan tahay oo ay sii garab siin doonto hadii marka Ruush uu garab siinayo waxa isaguna dhinaciisa soo galay wadanka Turkiga oo isaguna si toos ah waliba oo aan maldahnayn dagaalka u soo gali doona Ethiopiana u garab siin doona sababtoo ah Turkigu waxa uu doonayaa hadda inuu kaalin mugla ku yeesho wadamada qaarada Afrika Soomaaliya hadda waad ogtiin saameynta uu ku leeyahay Kenya saaxiiba ayuu leeyahay wuxuu mar kale doonayaa inuu Ethiopia oo wadamadaasi oo dhan isu keeni karta maadaama ay wadan weyn tahay awoodna qaarada ku dhaxle inuu saameyn ku yeesho waana tahadda uu dadaalada badan u bixinayo wadanka Turkigu markii la fiiriyo xaaladaha xilligan taagan taas waxaa kugu daliila muddo hal maalin ah waxaa dhacay kulan ay yeesheen taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya iyo Ethiopia Burhanu Julla iyo Odawa Yusuf Raage kadib kulankaasi markuu dhacay safiirada Ethiopia iyo Turkiga magaalada Muqdisho ayay iyaguna kulan ku yeesheen dawladda Soomaaliya iyo Turkiguna sidaasi la mid taasi waxay ku tusinaysaa marka calaqaad horle oo halka laga dhisayo oo ka duwan calaqaadyadii hore in uu halkaasi ka soo baxayo dawladda Turkiguna ay dhiseyso intaa waxaa xigtay dawladda Turkiga oo soo saartay hadallo kala duwanaa oo dhinaca diblomaasiyadda oo ahayd inay dhexdhexaadin doonto Suudaan iyo Masar nidaahda Suudaan iyo Ethiopia sidoo kale tana ay qaalin ka qaadan doonto xal u helidda xaaladda wadanka Ethiopia ka taagan waxaa la aaminsan yahay xitaa
inuu dhinaca dagaalka ka caawin doono. Hanjabaadaha waddanka Mareykanku waa is soo daba dhacayaan marka, iyo ururaan idin ka saarayna, dhaqaalaan idin ka joojinayna, cunaqabatayn baan idin saarayna, iyo waxyaabo la mid ah. Hadda waxa ugu dambeeyay ururka ay wadamada qaarada Afrika iyo Mareykanku leeyihiin oo dowladaha soo koraya dhaqaalahooda waddanka Mareykanku kaga qayb qaato dhinaca ganacsiga ay dhoofiyaan, in oo Mareykanku dhaho Ethiopia waan ka saarayna haddii aad joojin weydo tacadiyada deegaanada Tigray ka wado. Mar walbana waddanka Mareykanku marka uu dantiisa ka waayo ku dhihi mahay dantaydii baan ka waayay, laakiin wuxuu ku dhihi argagixisa tahay, argagixisa taageerta meel hebel baad sidaa ka samaysay, iyo waxaanad samaynaysaa waa wax caado ay u leeyihiin. Waxa iyagu argagixisa u yaqaanaan iyo waxaad adigu u taqaano waa laba shay oo kala fog mar walba, sababtoo ah meel kasto iyaga dantooda ka arkaan noocay dooni haatee waa sax, xitaa hadday ururo dowladahoodu xaq jir u aqoonsan yihiin ay yihiin. Waxaa ka mid ah oo aad ogtihiin dowlado badan ama ururo badan oo dowladahoodu xaq jir ay u yaqaanaan ayay taageerayaan oo ay garab siiyaan marka la fiiriyo dowladda Mareykanku. Kuwa badan oo dowladahoodu amaba ururo caadi ama dowlado caadi ana waxaa loo aqoonsaday argagixiso inay taageeraan. Marka Mareykanku mar walba wixii ay isaga dantiisa uu ka dhex arki waayo iyo daba socodkiisa argagixisa ayuu yaqaanaa. Marka hanjabaadihiisu maalmahan u dambeeyay way isa soo daba dhacayeen. Dowladaha reer Yurub oo iyaguna Mareykanka ee ku daba faysan sidaasi la mid ah, waxaa u dambeysay Angela Merkel, haweeneyda waddanka Jarmalka hogaamisa, oo hadallo kala duwan oo lidi ku dhinaca dowladda oo la xiriiray joojinta dagaalka iyo xiisadaha halkaasi iyo tacadiya ay sheegtay ka hadashay. Midowga Yurub waxa uu qaba aragtida uu Mareykanka iyo Angela Merkel ay ku hadlayaan, waa tana ay sheegayaan oo ah in waddanka Ethiopia dowladdu ay tacadiyo gashay, laakiin dowladdu waxaad moodaa inayna marnaba arrintaasi dheg jalaq u siin doonin oo aysan marnaba aysan arrintaasi iyada waxba isbedela aysan ku keeni doonin. Dowladda Mareykanku marka iyadoo wada arrimahaas iyada ah, waxa ay dowladda Eritrea iyo Ethiopiaba ugu yeeraysaa in ay joojiyaan dagaalada la xiriira ciidamada ka dhanka ah dadka shacabka ee deegaanada Tigrayga, taas ayayna ku celcelinayaan. Wareysigii Gataajo Rida ee xalayna si weyn ayaa arrimahan gebi ahaanba looga dheehanayay in ay kaalmo ka helayaan amaba hadalladooda iyo waxyaabaha ay sheegayaan inay caawinayaan, waana ta keentay guud ahaan in xaaladda Ethiopia mar walba ay noqoto mid cakiran. Waana xaqiiqa in cid ka baxsan inta hadda muuqato oo Tigray iyo Ethiopia ah, amaba Eritrea Tigray iyo Ethiopia ah, ama wadamada qaarada oo Masar iyo Suudaan iyo Tigray oo caawin kara iyo Ethiopia ee ka baxsan, ee meesha waxaa ku hardamaya Ruush, Mareykan iyo Shiine, waana halka Mahmadi aan hore usoo sheegnay oo ahayd labadiiba halka isku heshaa Cawska ayaa ku baabaa ay ka muuqato ah wadanka Ethiopia iyo shacabkiisi iyo dadkiisi. Waxaad moodaa in ay ku dul hardamayaan quwadahaasi, quwadahaasina ay keentay dhibaatadaasi. Wadamada ay quwadahaasi ku dul hardamaan burbur ayaa inta badan u dambeeya haddii aynan mid ka mid ah amaba aynan aragtida dadka shacabka ee waddankaasi intay shaqeyso ayna mid ka mid ah dhinacyadaasi ama laba ka mid ah si weyn intay ugu janjeersadaan ayna xal ugu helin xaaladahooda. Cabi Axmedna waxaa la leeyahay marna ma dhacayso inuu Mareykanka raali geliyo, laakiin waxaa jira maalmahan kulamo kala duwan oo qarsoodi ah oo u meelo kala duwan si aan la ogeyn, iyo si hoose Cabi Axmed ugu tagtagayay oo uu madaxda caalamka la shirayay. Tii Turkiga waa la ogaaday, kulan kaleeta ayaa jira oo Eritrea uu ku tagay oo qarsoodi ahaa, waxaa jira kulan wadamo kaleeta kulamo uu ku tagay. Waxbaasi oo dhan waa arrimo la qarinayo oo dowladdu aysan rabin in ay sheegto, waxayna uga gol leedahay in ay xal ugu hesho dhibaatooyinka wadankeeda haysta. Tan iyo kulanti dambe, aabahada dunida oo idinla sidaas iyo nabadgelyo.